ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaya 76 sano guuradii ka soo wareegtay asaaska booliska waxana magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo maalintan gaarka waa ciidamada booliska oo la aasaasay 1943 munaasabadan oo heerkeedu u hooseeyo markii loo eego 2 sano ay la soo dhaafay ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Engineer Riso X Konis ee degmada Cabdi Aziz waxana ka maqnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadka aan ka qaybgalin munaasabadan lama oga sababta keentay balse waxaa jira warar sheegaya in ay masuuliyiinta sababo amni ugu baaqdeen maadaama qorshe uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii ku hawlanaa qabanqaabada munaasabadan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya jeneraal Cabdi Xasan Xijaar iyo wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow oo labaduba ay hoos yimaadaan ciidamada booliska ayaa ugu saameen badnaa dadkii ka qaybgalay munaasabadii maanta taliyaha Xijaar ayaa sharaxay muhiimadda ciidamada booliska u leeyihiin bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo cadaaladda ummad waliba waxa laf dhabar u ah ummadaas oo doonaysa jiritaanka dhowrista igsanaysana horumar xasilooni iyo cadaalad waxa laf dhabar u ah ciidanka booliska haddaan ciidan booliska ayan jirin horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad minna lama helay booliska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan maantana wuxuu higsanayaa meel uu ku hanan karo amniga daakhiliga ee dalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka dhabba nabadgelyada aanu maanta haysano ee arrimaha gudaha iyaga saldhig u ah wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in sanadkii la soo dhaafay ee booliska Soomaaliya ku guuleysteen ka hortaga weerar badan oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuuliyaan magaalada Muqdisho. Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanguurada 76 ee ka soo wareegtay aska booliska Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato. Saldhigna wax xasiloonidi iyo horumar waara waxaa xusid madan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliska qabtay sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliska gacanta ku dhigay fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeelaynta ummadda Soomaaliyeed ciidamada booliska Soomaaliya waa ciidanka ugu facaweyn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waa ciidanka ugu tirada badan Soomaaliya waxaana la sheegaa inay yihiin kuwa ugu tayada yar dabaaldegga ciidamada booliska ee maanta ayaa ku soo beegmaya 10 maalin kadib markii weerar argagixiso ay fuliin Al-Shabaab loo adeegsaday dariiska ciidamada booliska waxaana weerarkaasi lagu qaaday hotel u dhow madaxtooyada Soomaaliya dadka ku dhintay waxay gaarayaan 5 qof oo badan shacab